aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xubnaha soo abaabulay iyo kuwa ka soo qaybgalay labadaba shirkakan muhiimka ah. Runtii ulajeedadiisa waa kuwa idiin sheegay xafiiska jambeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ujeedada aynu isugu nimi iyo shirkani ahmiyadda uu leeyahay. Marka runtii waa waxaad ogtahay makuu sheegay, anigu xafiiskani wuxuu coordinate gareeyaa wasaaradaha iyo ku shaqada leh iyo dowladaha hoose. Ballantu waxay ahayd in aynu dhowr qodob, in aynu muddo badan baa la soo waday mashruuca ka GPLG, in maamulka la daadejiyo oo dowladaha hoose degmooyinku ay hantaan waliba kuwooda waaweyn. Mid kale wuxuu ahaa in aynu la graduate garoobo oo degmooyinka qaarkood sida garowo kale Boosaaso, Qardho, Galkacyo muddo badan baan hadda ilaa maxay tahay dhowr sano, aan dhaho dhowr iyo toban sanoba waa la soo waday mashruuca kan GBLG-ga. Waxay ahayd kuwani inay ka koraan oo kuwo kale aynu u gudubno. Hadda waxaan u malaynayaa sagaal degmaan u malaynayaa inuu hadda marayo labaa lagu daray cusub. Waxay ahayd degmooyinkii hore ee maxay tahay eligible-ka oo ahaa in ay maanta ama ku dhan yihiin ama ku dhow yihiin. Marka waxaa laynooga baahan yahay runtii inaynu xil weyn iska saarno. Waxaanu maalin dhowood waxaanu shiray wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka oo runtii dadaad badan muujiyey inay daadejiyaan inkastoo wax ka dhiman yihiin. Marka daadejintaas waxaa loo baahan yahay xafiiska jambiyanku inuu u dhexeeyo, la isla fahmo degmooyinka qudhowdiyey waxaanay qaadi karin xambaaran oo hadhow aanay ku fashilmin. Marka gradually waxaa loo baahan yahay wixii tadriijiyan inay marba in lagu wareejiyo. Laakiin haddii aad waxalaale wixii jira caafimaadka oo kale MCH-yada iyo wixii joogonatra nagu soo wada rajiya waxaa laguna wado si ma garanaysaa xaal mastuur ah oo mar gaabis ay imanayaan. Oo waxaa loo baahan yahay in degmooyinka qudhoodu ay u diyaar garoobaan gaab 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, 2 bilood. Waxaa laga yaabaa inay maxay tahay ay isku tashi ku timaado aan waxba hay-adihii wax ka iman jireen aanay ka iman. Marka arrimaha noocaasa inaynu maxay tahay aada la isla fahmo oo weliba iyadoo xafiiskana u dhexeeyo degmooyinka iyo wasaaraduhu ay runtii mar labaad ama mar saddexaad wada fadhiistaan oo aanay ka soo noqon hadal dambe oo isriixriixay. Waayo shirar badan baynu qabannay oo maamul daadejinta aynu kaga hadlayno. Waxaana moodayay inaynu meel isla dhignay, laakiin weli ma dhammaystira runtii, ma dhammaystira. Hay-adaha waxbixiyaa deeqda bixiya iyana way soo kuushan garaynayaan xafiisyada ku shaqale oo ballamihii la fuliyey inay ballamihii la qaaday inay fulaan bay ahay. Aada iyo aada baan idinku mahadcelinayaa. Dabcan maanta waxaynu filaynay in ama wayba dhacdaaba in maamul goboleedyada kale ay runtii aynu tababar siino oo ka baxno inagu, waana siinaado way inoo wada yimaadaan inta badan oo degmooyinkeena iyo wasaaradaha iyo. Aada baan ugu mahadcelinayaa horumarka aynu gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay intaas aynu kaga sii dhowaano. Wasaaradda maaliyadda waa u mahadcelinayaa, degmooyinkaan u mahadcelinayaa. Waayo I think inay laban laabeenba ama saddex laabeen qaarkood wixii contribution-kii ay samayn jireen shirkan inoogu xigay waa kuwii waxay tahay dowladda wasaaradda maaliyadduna ilaa 20 baan moodiyey daan khaldanayn inay yidhaaheen degmooyinka badidooduna way laban laabeen ama waa isdhex jibaareen. Marka saasaynu u socodsiin doonaa haddii alla yidhi. Aada iyo aada baad mahadsantihiin.